وفد هجومي يقدومي ها قبل كيران علي شيت عثمان يقدومي ها دغمدا طبعا بشير عبد الرحمن شيكيه ايام انت غاري ديغان كلا بار دوله ديغان كسومالي ايثيوبيا وانا هلكا سيكو سو دوي سراكيل كترسن عيدن كنيو بوليس يو قبل توراها قبل كقرخي كديب عسومات اي مسؤولين تان كهلن مامولك دوله ديغان كسومالي دا اي كودا حدلن سيدي حغا سردون لا اسلو وداغي لها ليسغنا كاشغن لها دغالكا الشباب قدومي ها قبل كيران علي شيت عثمان ايا ورباهين تو شرحي قضبدي كسوبخاي شركه waan halkan u nimid maanta umaanaan iman arrimo siyaasadeed umaanaan iman Soomaalidu waxay tiraa yaani waa markii subject laga hadlay mid kale ka hadashaa umaanaan iman arrin siyaasadeed waxaan u nimid oo aan ka wada hadalnay iskaashiga cadawga waxaan isla meel dhignay cadawga in si wada jir ah loo garaaco loogana sifeeyo dhulka ay joogaan waxa ilaahay mahadi ah meeshay doonaan ha joogeen dadka maanta tashtay inay soomaali yihiin taana waan ku faraxsanahay magacay doonaan iyo sumaday doonaan ha wateen taana waan ku faraxsanahay safarkan maanta ku nimid dalabaad nooga yimid gobernatoraha gobolka gud ee qoraxay iyo generaalka ciidanka new police marti qaadan ku helnay baan ku nimid waxaana shirkeeni ka soo baxay in si wada jira oo dhameystiran looga hortago cadawga loona suuliyo intaasaa shirka ka soo baxday gudoomiyaha gobolka qoraxay Fuad Yuusuf ayaa sheegay in lagu wada hadlay xaaladda nabadgelyada iyo waliba wada shaqaynta labada gobol waxaa maanta noogu yimaaday wafdi ballaaran oo hoggaaminayay gudoomiye Cali Jeed oo ah gobolka Hiiraan gudoomiye gobolka Hiiraan gudoomiyahaas oo ka wada hadlaynay xaaladda nabadgelyada wada shaqaynta labada gobol sidii aan uga wada shaqayn lahayn iskaashiga xaaladda nabadgelyada sidaan u xoojin lahayn waxaan ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Shilaabo gudoomiyaha degmada Firfir iyo gudoomiyaha Mataman ee gobolka Soomaali ee dawladda Soomaaliya kulankan iyo masuuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka gaarka ah hoggaaminaya General Cabdirxaan iyo saraakiishooda Soomaaliya intaas kulankaas markaa waxaan sii xoojinaynaa sidaan cadawgan argagixisada Al-Shabaab aan uga wada qaashan lahayn iskaashigaas oo ah mid nabadgelyada saan u adkeyn lahayn maadaama gobolka qoraxay iyo gobolka Hiiraan ay meelaha xad kale yihiin ay jirta meelaha xad kale yihiin si aan uga kaashan lahayn ayaan maanta ka wada hadlaynay saa darteed marka nabadgelyada inaan sii adkeyno iyo iskaashigii labada gobol ayaan maanta ka wada hadlaynaa aniga iyo gudoomiyaha gobolka iyo saraakiisha iyo gudoomiyaasha degmooyinkaba xogtan aan isku wada yartan lahayn xaaladda nabadgelyada aan u adkeyn lahayn ayay ahayd kulankan markaa si fiican ayuu maanta noogu dhammaaday kulankani wuxuu ahaa kulan aan aad ugu baahanahay iyaguna ay aad ugu baahnaayeen si aan iskaga kaashan lahayn cadawgan labadanadaba nasaameeyey ayay ahayd marka si fiican oo wanaagsan noogu dhammaaday kulankan ayay goobjoog ahaayeen saraakiil ka tirsan Hirshabeelle new police gudoomiyaha gobolka Hiiraan gudoomiyaha Qoraxay gudoomiyaha degmada Mataban gudoomiyaha degmada Shilaabe gudoomiyaha degmada Firfir waxaanu ku soo dhamaaday isfaham Alaale Farax Xasan Radio ITV ga Shabeelle Mataban shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha